shirka aan jiray oo aan fariinta ugu direyno shaqaalaha UN-ka u shaqeeya, kuwa mushaarkooda ay ku waajibtay canshuur oo aan bixin, 14 gal dacwadeed oo dhammaystiran ayaa xafiiska xildhibaanka guud soo gaaray, waxaana soo gudbiyey guddiga hadda ila fadhiya. Waxaa kaloo qoraallo ku soo lifaaqay madaxda sare ee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Galdacwadeedyadan waxaa ku jira caddeymo buuxa oo ah inay diideen canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda inay bixiyaan. Haddaba guddigaas oo ka kooban wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, galdacwadeedyada dhammaystiran ee xafiiska xildhibaanka guud ay u soo gudbiyeen waxaa ku jira dhowr fariimood oo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda ay u direen shaqaalahaas canshuurta ku waajibtay inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay mushaarka. Wayna ka dhigaa adeega. Qaybta koowaad ee hadda galalkooda loo soo gudbiyey xafiiska xildhibaanka guud magacyadoodu waa sida: 1. Xamdi Cabdiraxmaan Cali oo u shaqeysa UNDP. Axmed Xasan Maxamed oo u shaqeeya UNDP. Cabdinaasir Maxamed Xasan oo u shaqeeya UNDP. Maxamed Maxamuud Kiis oo u shaqeeya FAO. Naciimo Saciid Faarax oo u shaqeysa UNDP. Cali Cabdullaahi Cali Faarax oo shaqeeya UNDP. Abshir Yaasiin Saalax oo u shaqeeya hay-adda FAO. Zaytuun Artan Awaare oo u shaqeysa UNDP. Cawil Cabdinuur Yuusuf oo u shaqeeya UNDP. Cabduqaadir Maxamed Muuse Beeldaaje oo u shaqeeya FAO. Mukhtaar Maxamed Jaamac oo u shaqeeya WFP. Maxamed Maxamuud Xasan oo u shaqeeya FAO. Maxamed Cali Ibraahim oo u shaqeeya FAO. Iyo shaqsiga u dambeeya oo ah Barkhad Shire Yuusuf oo u shaqeeya FAO. Waa 14 qof. Waxaa jiro tiro kaloo ka badan intaa oo ah canshuur diidayaal, balse galalkii lasoo dhammaystiray ayaa hadda waxaana horyaal 14. Xafiiska xildhibaanka guud ee Puntland, isagoo tixgelinaya nidaamka qawaaniinta dalka u degsan una xil saaran, wuxuu farayaa shakhsiyaadka magacyadooda aan soo sheegnay iyo kuwa kale canshuurta ku waajibtay magacyadooda dib aan ka soo sheegi doono inay iska bixiyaan canshuurta ku waajibtay mushaarkooda si waafaqsan nidaamka iyo xeerarka u degsan wasaaradda maaliyadda. Haddii lagu xadgudbo fariintan ugu dambeysa oo ah fariinta xafiis xildhibaanku diray iyo kuwii hore wasaaradda maaliyadda direen, qofkaasi wuxuu kasban doonaa uu ku xadgudbaya marka laga soo tago xeerarka wasaaradda maaliyadda u degsan qodobka 505 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadla dhowrid la'aanta amarada maamulka. Waayo galdacwadeedkasta waxaa ku jira email iyo fariimo iyo qoraallo loo diray shaqsi kastoo ku waajibtay canshuurta, waana u hoggaansami waaya. Fariintan xafiiska xildhibaanka wuxuu ku ta'kiidinayaa waa fariintii ugu dambeysay inaad ku bixisaan canshuurta muddo 5 cisho ah, kana bilaabanayso 25-ka bisha 2-aad 2020, kuna eg 3-da bisha 3-aad 2020. Ugu dambeyn, haddaba muwaadin, waxaa lagaa doonayaa inaad bixisid canshuurta kugu waajib intaan magacyadu soo sheegnay iyo inta kale. Ogaada xafiiska xildhibaanka guud wuxuu ikhtisaas u leeyahay dhammaan inuu ka howlgalo deegaanada Puntland,
meel kasta waxaa jooga saldhig boolis ciidanka amniga ka howlgala siiba ciidanka turbataariyada meel kasta oo aada joogtid deegaanka puntland aada joogtid mushaarkaaga ku waajiba canshuurta haddaad bixin weydid ciidanka amniga ama ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo dhammaan ciidanka amniga xafiiska xiraanta wuxuu farayaa qoraallada ka soo bixi doona markay soo gaaraan inay soo qabtaan. Puntland Post, warar sugan iyo warbixino dheelitiran.